wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar oo dhawaan dalka isu tagay Imaaraadka Carabta ka qayb galay shir caalami ah oo laga hadlayay maalgashiga wadamada Afrika iyo Carabta oo maalintii shalay dalka ku soo laabtay ayaa maanta warbaahinta uga warbixiyay shirkaasi caalamiga ah oo ka qayb galay dalka isu tagay Imaaraadka Carabta iyo waxyaabaha uga soo baxay Soomaaliland sagoo sheegay in waftiga Soomaaliland halkaasii tagay ay ku soo arkeen shirkada caalamiga ah iyo wadamada daneenaya inay maalgashadaan Soomaaliland waxaana ka mid ah hadallada wasiirka khaasatan magaalada Dubai oo aanu ka qayb galay shir ballaaran oo wadamo ilaa 20 ka badan ay ka soo qayb galeen ee wasiiradooda xagga dhaqaaluhu oo Afrika iyo Carabta walaha iyo meelo kaleba oo uu shir gudoominayay wasiirka dhaqaalaha ee dalka Imaaraadka Carabta. Shirkaasi waxaa noo suragashay inaannu la wadaagno ka qaybgalayaasha dalalka wasiirada ka soo qayb galay shirka inaan la wadaagno arrimaha khayraadka dabiiciga ee Soomaaliland leedahay, hadday kalluun tahay, hadday tahay mucaadiinta kale dhulka ku jirta iyo batroolba, hadday tahay xagga beeraha, hadday tahay xagga dadka skillka ee aqoonta leh ee dalkan leeyahay, iyo guud ahaan arrimaha dalkan dhaqaalihiisa iyo maalgashigiisaba kor u qaadi kara. Waxaa halkaa shirka nooga soo baxay in wadamo fara badan iyo sharaa'ig fara badan ay jiraan oo aada u danaynaya in ay dalkan Soomaaliland ay maalgashadaan. taasina waxay noo suragashay inaan markaa ka hadalo siyaasadda maalgashiga ee Soomaaliland ee ku wajahan soo jiidanaysa soo dhaweynaysa in maalgashi fara badan dalkan la geliyo. Intii aan joogay dalka Imaaraadka waxaa kaloo ii suragashay inaan kulan khaas ah aan la yeesho anigii waftigaygiiba wasiirka dhaqaalaha ee dalka Imaaraadka ninka la yidhaah Sultan Mr. Sultan Mansuri oo aanu ka wadalo cilaaqaadka xagga ganacsiga ee labada dal. Wadahadalkaygiina waxaa nuxurkiisu ahaa ka soo baxay laba qodob. Qodobka hore ah Soomaaliland oo ka dalbatay wasiirka in shir weyn oo ganacsiga iyo maalgashiga ku saabsan aanu ku samayno dalka Imaaraadka Carabta dowladdiisa iyo wasaaraddiisuna ay gacan naga siiso. Shirkan uu ka qayb galay waftiga uu hogaaminayay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliland ee dhawaanta ka dhacay magaalada Dubai ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 20 wadan oo Afrikaan iyo Carab ah kuwaasi oo ka hadlayay sidii loo maalgashan lahaa qaar ka mid ah wadamada Afrika. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV Kalsan, Hargeysa.